sida arrimaha aan ku qaanaynayna maaha madaxweynaha dadan la dooran dadan la dooran dadan la dooran saddex goor baan ku celiyay ayaa go'aanada ugu dambeeyay dalka gooyay taana meel ku tagi mayno waxa weey ayay cambaaray mar jeen aanu ma cambaaraynay axmed maxamed xamuud waa madaxweynahay waa nin soo halgamay waa nin qadarili waa oday aad arkaya sharaf iyo taxgelin baan u hayaa laakiin taladii loo doortay waa bayla runtii markaan ka hadlay waxaana keenaya decision go'aan qaadashada dalka dhan bottlenecker waxay ku noqotay bottlenecker waxa uu soo urura urarada fikir wasiirka madaxtooyada wasiirada dalku waa 70 xubnood wasiir iyo wasiir dowle iyo wasiir kuxigeen 70 halba waa 96 intaan hadda aan xusuusto 96 koodaasi wasiirka madaxtooyada ku yugu jira inay inama anfacayso laba wasiirood digreeta lagu magacaabooda magacaabay oo wasiir ugu soo galaya madaxda wasiirada madaxtooyada way jirjiray tan dowladdan maanta jirta axmed maxamed madaxa ka horay jirtay riyaal aa joogay nuux baa wasiir madaxweyne u ahaa wasiir ta istaafka shaqaalaha dowladda shaqaalaha madaxtooyada intaa yare maamulka madaxtooyada ku shaqalaa waxa uga horreeyay kuwa kala horreeyay ciyaal waqtigiisii ayaa joogay dhowrna iska bedelay cabdilaahi axmed ducaale uga horreeyay siciidna ilaah baa ku xigay jaac saalax baan ujeedaa intaa madaxtooyadu bay shaqooy nuur amiin baa isna joogay markii riyaale waxaanu wasiirada weliba ugu bay ahay wasiirka madaxtooyadu maanta waxaad arkaysa fagsha ku fulinaya wasiirka madaxtooyadu waa prime minister aan mandate haysan madaxweyne waa ra-iisul wasaare aan lahayn sharciyadii madaxweyne ku-xigeenka dalkiisa caajisi waa hamaansi dilay halkaa iska fadhiya markaad la sheekaystana calacali waxba gacantay uguma jiraan odaygani waad ogtahay wada kasta aada duruufihii ma gudan kara wixii anna waxba gacantay uguma jiraan waxa weeyaan nidaamkaynu ku soconno ee qaran ahaan waxaa leeyahay warta dowladdana ha la soxo wasiirsi wasiirku yuu gelaya waa inaan ha laga daayin ma qarinaya anugu masiiba inoo keenaysa madaxweyne ku-xigeenka dalkiisa caajisi waa hamaansi dilay halkaa iska fadhiya markaad la sheekaystana calacali waxba gacantay uguma jiraan odaygani waad ogtahay wada kasta aada duruufihii ma gudan kara wixii anna waxba gacantay uguma jiraan madaxweyne ku-xigeenka dalkiisa caajisi waa hamaansi dilay halkaa iska fadhiya markaad la sheekaystana calacali waxba gacantay uguma jiraan odaygani waad ogtahay wada kasta aada duruufihii ma gudan kara wixii anna waxba gacantay uguma jiraan